wasiirka xogeenka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowladda deegaanka soomaalida mudane suhuurow maxamed cabdile oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay in maalinta isniinta oo ay ka harsan tahay maalinta berriya inay ku beegan tahay maalinta xuska calanka dalka islamarkaana si weyn looga xusi doono dalka iyo deegaankaba taariikh shan bisha labaad labada kun iyo kow iyo toban taariikhda Itoobiya taasoo ah ku aadan maalinta isniinta ah run ahaantii xuska maalinta calanka waxaa la bilaabay muddo hadda laga joogo kow iyo toban sano waxa weeye sanad guridii kow tobanaad ee la xusaya maalinta calanka ee heer qaran sanadkaana waa waxa weeye marka kow iyo tobanaad ayaa la xusayaa yacni guud ahaan dalka Itoobiya ayaa laga xusayaa heer federaal iyo dhammaan dowlad deegaanada soomaalida dowlad deegaanada dalka ee ku jiro deegaankeenna sanadkan sanad walba maxaa loo sameeyaa xuska hal ku dhig sanadkan maxaa hal ku dhig u ah calankeenna waa astaanta midnimadeena iyo dimuqraadiyadeenna yacni taas oo looga gol leeyahay in lagu faahfaahiyo isbeddelka guud ee ka hanaqaada dalka iyo kan deegaankaba sida la socotaan guud ahaan Itoobiya muddo lix bilood laga joogo isbeddel baa ka dhacay isbeddelkaas deegaankeenna muxuu soo gaaray muddo dhow almost waxa weeye laba bilood iyo inka badan isbeddelkaasi dhab ah uu deegaankeenna uga horgalay wixii ka horreeyey un muxuu ahaa mid kulaalan un ku eg Itoobiyada kale balse deegaanka weli maxay ahayd ee maayna helin xorriyadda qoolka ay heleen maaragtay Itoobiyada kale iyadoo qoomiyadaha kale ay heleen deegaankeenna weli muddo bay kusii dambeysay shacabku isku dayeen in badan inay ka hadlaan arrimaha balse waxa weeye dhibaatooyin badan bay kala kulmi jireen maxay ahayd nidaamka hore sidaa awgeed yacni halkudhigan muxuu muujinayaa marka in calankeenna uu astaan u yahay midnimadeenna maadaama dee Itoobiya qoomiyado kala gedisan ay ku nool yihiin qoomiyadda soomaalida de waa qoomiyada in badan usoo halgamay inay ku naaloolaan xorriyad waa dad maaragtay in badan usoo halgamay inay xor noqdaan inay ismaamulaan sidaa awgeed ayay maxay tahay calankeenna inaan cizeyno in sharaf loo sameeyo ugu dambeynta wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowladda deegaanka soomaalida mudane suhuurow maxamed cabdile ayaa bulshada deegaanka ka codsaday inay nabadgelyada ka shaqeeyaan islamarkaana dhallinyarada iyo shacabba islamarkaana ay ka qayb qaataan xuska maalinta calanka dalka run ahaantii shacabka khaasatan dhallinyarada waxaan jeclaa inaan halkan farin ugu diro inay ka faa'iidaystaan isbeddelka ballaaran ee ka hanaqaaday dalkeennu khaasatan deegaanka isla markaana ay ku fara adeegaan ilaalinta iyo difaacashada xorriyadda xoriyadulqowlka iyo isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka hanaqaada inay qayb ka noqdaan isla markaana ay ka waantoobaan iskana ilaaliyaan waxyaabaha keeni karayo qaladaase iyo maxay ahayd dhibaatooyin bulshada dhexdhex karay inay ka waantoobaan isla markaana maalinta xuska ee nagu soo aadana si ballaaran loo xuso cabdiraxmaan buux TV Star magaalada Jijiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.